السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واني سلام دمان انتي ماشي جوكتر. انا قوة فرحسن او دنكي كسو لابتي. سيدا او جهدان با. خيب لي واحو عاكا قادتي. دولدة ما شاء الله وقوم ادعيلنا يا ماشان. يو قاستان. امباستور كينا اولية. خير الله سيو. انتا سو بلاد اسان الجوغي. انتا سو بلاد اسان نقور هاي. انتا سو بلاد اسان ماشي نقو هاي ايران. وحان كسو بحاني حبسي. سنة دي سيدا بلادان كحرنين. ما شاء الله عدنا وحان جوغنا ودن كينا. كولي لما سو كوي كار فرحة دينا ودريم كرتين قف ودن شيء وكحرنا هذا نوع حنكون فرح سنة إنه ودن كيجي ما بعد. مدام أنا أمد سومالية وسلام يا ميل والبيت شو كان. وهذه هذا نوع فرح سنة هي مدام ما ودن كيجي ما أنتو كسر نخذي درين كيجي ما لسه كوي بكره. مدام أنت سو بلوت سنة بلوت ما اللي كره وسنة يو سيادة بل أنكو حرنا حبسي إيران. الحمد لله وحنا تاسو ما هذا علنا إله كسيكو دولة ديني سومالية خاصة مدحوينا هين محمد عبد الله فرماجو يو رئيس الوزراء يو حسن علي خيري هذه هذا نقول ما هذا علنا دمان خاصة نكالوين كخاتي هي اللي هول بنولة تجنا أمباستور أوليو هذا وما حسن تهي نن سومالي هول كرات تهي thank you أنكلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي ومنى عبد أحمد وحاكم ده هاي محابيس تلقسو دا إيران اللي حدا بيراد كورونا فيروس كو حيرنا مقالة دا إيران عاصمة دهران ما أنت وحن كسو دقة ودن كيجا وحن أم هاد علنا مدحوينها لما أن أنت دولة دكتور سن آي أو إم تا أمباستور أولي أمد مسلمين تنا والسلام على من مقعي وداق محمد علي إن هل سن يو صدح بلاد كو حيرنا دلك إيران إن ليش بلاد يو سديد مال مالنا وحن كورونا أوجي سان وحيرنا دلك إيران ما أنت وحن هذا غفر حسنا هدرين كيج مل سوكو بكرماها إن دلك هاي كوسو نقضوا waxaan aad ugu mahadcelinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha hore ee xilka laga qaaday ee Xasan Cali Qeyre oo isoo igmado isoo diray ambassador Maxamed Xuseen Awliyo dadweyne oo in badan nagu xanimna dalka Iran maanta u diray kirimid la soo koobi kara ma aha in badan lixdaas bilood isdeed maalmood inta falaad aan ka hakanay dib uga dhacnay mid la soo koobi kara maysan ahayn laakiin maanta diray kirimid la soo koobi kara ma aha aad baan ugu faraxsanahay imaatikan imaanay dalkeena hooyo sababaha ugu baxnay wali dalki waa taaganta arimihii waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay xukuumadeena isbeddel weyn noo muujiso si fiican noo soo dhaweeyso insha Allah aydan waxaan u nahay maxalli jiray marti maanta mar hadii ay xukuumadeena tahay mid kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa IOM oo aydana kaalin weyn ka qaadatay intaan ku nooleen dalka Iran ila hadda halkan aan nimina aydana kaalin mugle ka sii qaadatay dhamaan ummada Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay kul caam waan tubi qeyr ciid wanaagsan insha Allah marka xiga Ilaahay baa mahad kale waxaan u mahadcelinayaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala oo dhulkaygu hooyo aan dib ugu soo noqday waxaan u mahadcelinayaa Ilaaha subxaanu qaadirka oo 6 bilood iyo 19 8 casho 6 bilood iyo 8 casho eeraan iga badbaadiyay covid-19 aniga iyo dhalinyaradaba runtii anigana way ugu dhacay covid-19 ka dhalinyaradana 4 buu uga dhacay alxamdulillaah waa ka bogsoonay qeyr allah siiyo xildhibaan cabdi shiro saaxiibka ah ayaa dawo nooga soo diray London sidii baan ku badbaadnay waxaan buug baan ka qoray waxa weeye maxaabiistii Iran iyo masiibadii COVID-19 la yiraah oo dhowr boqol oo page ah runtii dadka maanta keenay duruuftooda iyo dhibaatada markaan soo bixiyay diyaaradda waxaan uga harnay waxaan islahaa saad media ula socdo 42 hore oo 3 jeer oo kala duwan soo daayay ayaan Iran ka keenay hadda intaan aan soo daayo ka hor kuwa 23kii bishay soo baxeen oo July oo passport-ay wateen kuwaanu go home bay wataan sidaas ah waxa weeye iyagu ay uga hareen dadka uga hareen ilaa walaalaheen Djibouti dawladda ay ogolaansho noo soo ogolaatay Qatar Airways ay ku soo marto dadkan duruuftiisa runtii qof walba dadkaas duruuftooda marka laga hadlo maalintii ayagoo xiran baan tagay bas baan kireeyay dawladdan u tagay Iran waxaan ku iri intaad maxaabiis iyagoo ka tiinadeysan ii soo deyn lahaydeen fadlan dabadda hal maalin laba maalin ii soo hormariya waa ma iska deysid waa iska maayo warqadan anaga inaan ka mas'uulahay wixii baan full authorization kii baan bixiyay sidii baa lagu soo daayay waxaan aaminsanahay Turkish Airline ee soo baxaysay 12kii February qabti ay ku dhacday haddii katiinada ay sidii dawladdu ay rabtay liyeen lahaa inay soo bixdaan laakiin anigu waxa islaa shopping u sameey dadka iyagoo maaragtay faraxsan oo dadkoodii la hadlay oo morally dhisan aad wadid diyaaraddii markay ka tagtay laba bilood aan joogno ayaa gabar soo wacday tigid kalaan helnay gabar gabdhaha kamida waxay ugu tiri adeer
waxaan jiraa 22 sanaan jiraabayd waxa ii joogtay tiri gabar laba jira hooyada kaliye bay dhashay xamar waa ka soo tahriibay xuduudda turkiga iyo iraaq baan la ka bilaabay eeraan oo dhan baan ku dhameeyay iraaq baan ku dhameeyay xuduudda turkiga laga qabtay maxaa adeer iga culin xamar maxaa iga horeeyay adeer maxaa xamar iga horeeyay adeer oo idaa hadeeraan fasaxay aan mar labaad lugeeyay mar rabo wanaaga noo gashay anoo ku ogeysiin inaan kaa tago adeer waa ku baryay aasaasi yeelin adeer sidaa maaha waxa weeye nolosha wadaad hob qofku inuu isdilaa xataa macquul ah lagama sheekayn karo dad aada iyo aada u dhibaataysan aada iyo aada meesha waxa weeye ayay ahaayeen dadkaanu dadkaasu gooni gooni baa loo kala xiray xuduudda waxaa laga qabtay turkiya iyo eeraan u dhexaysa waxa weeye waxay xiraayeen 1 sano iyo 3 bilood 6 bilood iyo 8 casho ugu sii dar inkastoy banaanka joogeen hotel 5-star degenaayeen waxa weeye alxamdulilah qarannimadooda iyo dowladooda ay hoos harsanayeen 6 bilood iyo 8 casho haddana waxa weeye waxa kaloo jira dad dhallinyaraa oo meesha waxa weeye jaamacad ka dhiganayay hadda yar baasboor ka dhaco kale jiro oon anigu warqadda u sameeyey oo wixii dhan waxa jiray waxa kaloo jira yar kaloo tiim ka horreeyey oo iyagana meesha waxa weeye istaag ku noqdo ku badgoomay oo 23 soo galo oo ku jiro najiib maxamuud iyo ay ku jiraan marka saasay kala ahaayeen walaalkay maxaad u baaqaysaa marka dhallinyarada tahriirka diyaarka u ee xilligan waxaan dhihi lahaa dhallinyarada waxaan dhihi lahaa marka dalka iyagaa 75% ka ah ha ka tahriibinina siyaasadda gala wax ku yeesha ownershipkana wax ku yeesha hana ka bixinina waddankiina hana haliginina naftiina siyaasiyiintana siyaasadda waa la ysku qabtaa laakiin waxaan idin dhihi lahaa duruufta u naxa dadkiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu